dadweynaha Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka muslimiinta ee ku dhaqan wadanka Sweden ayaa maanta si weyn u xusay munaasabadda Ciidul Fitriga, iyadoo dadka Soomaalidana ay hambalyo hawada u marinayeen eheladooda hambalyada maalinta ciida. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa walaalaha muslimiinta oo dhan caalamka meel kasta ay ka joogaan. Guud ahaan gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, koonfurtooda iyo waqooyigooda iyo barigooda iyo galbeedkooda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadka ku xiga in waddankeenno idilba uu noo noqdo mid nabad ah. Kulli caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta meel wada joogta waxaan leeyahay ciida ciideeda ilaahay farxad iyo bashbash inuu gaarsiiyo. Kan waxaan maanta ka salaamayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay kulli caam wa anta bilkhayr. Gaar ahaan waxaan salaamayaa labadeeda waalid iyo xaaskayga. Kan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelada oo kala joogo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaan halkan ka salaamayaa reerkayga iyo carruurteyda, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta. Anigoo ah Cabdi Cali Camey oo jooga magaalada Faleen la yiraahdo Sweden, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, muslimiintan salaama. Waxaan fariin u dirayaa cod dheer iyo cod gaaban u dirayaa dadka muslimiinta ah oo isku leynahaya waddankii. Waan cod gaaban iyo cod dheer ugu dirayaa shacabka isdagaalamaya. Waxaan leeyahay insha Allah waa ciid, waa yoomul farax, waa maalin wanaagsan. War bilaash baad isku laynaysaan, ha la isdaayo colaadana, ha la joojiyo. Halkan maanta waxaan ka salaamayaa caalamka islaam oo dhan, khaasatan Soomaalida. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka dhammaan. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta af Soomaaliga ku hadasho, inta magaciga iyo muqwiga taqaano, waxaan idin leeyahay ku ciida farxad aynu ku wada ciidno, aan wada ciidno si farxad leh, walaalaha ha iscafiyaan dagaalka. Marka labaad waxaan salaamayaa hooyaday macaan Canab Cumar Kalaas iyo carruurteeda Hinde Maxamed, Suhuur Maxamed, Suleyxa Maxamed iyo carruurteeda Rooda Maxamed. Dhammaan wixii magacayga muuqay garanaya. Waxaan haddana salaamayaa carruurteyda aan aad u jeclahay, inkastoo Ilaahay iga jecel yahay, oo joogto waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Assalaamu calaykum, magacayga waa Najima Cabdisalaan. Waxaan rabaa inaan maanta ciid mubaarak, kulli caantum bikhayr. Waxaan rabaa inaan salaamo waalidkayga, waalidinteeda, hooyaday Asli Aadan iyo aabbahayga Cabdisalaan Xuseen, adaaryaashe Abtiyaash, kulli muslimiinta dhammaan, waalidiintay labadayda caluura, odaygayga dhammaan. Xagga waxaan uga tahniyadeynaa eedooyinkay, ayeyday, habaryarahay oo gobolka Togdheer jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hambalyo dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaaliya oo dhan. Ilaahay waxaan ugu baryayaa bashbash, barwaaqo, nabad waarto. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto. Waxaan salaamayaa waalidkay dhammaan, aabbahay, hooyaday, carruurteeda dhammaan, ehliyadoo dhan, ciid mubaarak. Anigu waxa ka hadlayaa Maxamed Cali. Waxaan ku noolahay Sweden. Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan ba ciid wanaagsan ayaan leeyahay dhammaan, gaar ahaan. Magacayga waa Saciido Nuur Axmed Diirsha oo ku nool waddanka Sweden. Waxaa kaloo aan ciid mubaarak ka leeyahay aan iloobay xaajigayga Axmed Shariif, wiilkayga yar Yuusuf, hooyaday Khadiijo Bar Maxamed iyo dhammaan gabi ahaan familkayga waxa ku nool Soomaaliya. Ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaan halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, familkayga, qaraabadayda, ehelkayga, dhammaan inta ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Barkad Cabdillaahi Maxamed, Home Cable TV, magaalada Faleen ee waddanka Sweden.